arinta la gudboon dadka muqdisho inta uu socda wajiga labaad ee dagaalka al-shabaab maxaa la gudboon maxayse tahay talaabada loogu baahan yahay inay qaadaan dadka reer muqdisho xogtan ayaan kula wadaagi doonaa ila soco aynu ku bilownay argagixisada mar walba oo ay la kulmayaan cadaadis dagaal waxay isku dayaan inay iyaguna xanuujiyaan shacabka soomaaliyeed si ay dowladda ula kulanto cadaadis kale dagaalkana u joogsado shacabka reer muqdisho waa kuwa ugu badan oo ay argagixisada ka harsato mar walba oo ay la kulmaan culayska madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa horaanta asbuuca soo aadan u guuriya deegaanada galmudug hadafkiisa u weynna waa inuu argagixisada soo dhaafiyo galmudugka argagixisada waxay ka dhalisan tahay inuu kusoo wajahan yahay guluf aan qarsoonayn waxay dareemayaan culayska duulaanka kusoo wajahan oo madaxweynihii dalka dhexda ka fadhiyo ila wareedyo ka tirsan laamaha amniga ee dowladda federaalka ayaa laga soo xigtay xogaha in argagixisada ka fikiraysa dhibaateyn shacab wajigii hore ee dagaalka waxaa la xusuustaa in argagixisada ay fulisay qarxii zoobe 2 ee dhacay 29kii oktoobar 2022 ujeedka qaraxaasi ayaa ahaa inay kooxda ka arsato shacabka soomaaliyeed ee go'aansaday inay ka xoroobaan gumaadkooda joogtada iyo cabsida mar kale waxaa jira dareen ah in kooxda alifayso weeraro shacab oo ay ku dhimayso miisaanka wejiga labaad ee dagaalka laamaha amniga ee dowladda soomaaliya iyo shacabka waxaa hor yaala dhowr arrimood haddii aan ku horeyno laamaha amniga midda horta la ayaa hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka gaar ahaan kuwa muqdisho waxaa laga rabaa inay la waajibaaraan shaqadooda la bogaadiyo waayaan iyagoo ku baraarugsan waxa ka imaan kara kooxaha argagixisada inta lagu jiro wejiga labaad ee dagaalka maalmihii la tegay waxaa la sheegay inuu dabaay hanaanka baaris ee ciidamada jooga wadooyinka caasimadda taas oo haddii aan sidii hore lagu soo celin keeni karta inay argagixisada ka gudubto baraha amniga kadibna ay dhibaateyso shacabka haddaba waxaa loo baahan yahay in laamaha amniga gaar ahaan kuwa wadooyinka baarayaasha ay sameeyaan howlgallo hufan sidoo kalena ay la waajibaaraan si markaasi uusan usoo gudbin axad ama markaasi shabaab isku dayay inuu dhibaateeyo shacabka soomaaliyeed waxaana markaasi loo baahan yahay in laamaha amniga ay shaqo fiican ka qabtaan inta uu socdo dagaalka lagula jiro kooxda al-shabaab oo haatan la qorsheynaya wejigiisa labaad midda labaad ayaa dadka reer muqdisho mar walba uu socda dagaal fojignaantu waa dardaara muhiima argagixisada waa bartilmaameed waa guud ahaan shacabka soomaaliyeed si gaara dadka muqdisho degan shacabka caasimadda ku nool waa hortaalay inta uu socdo wejiga labaad ee dagaalka inay la yimaadaan fojignaan inta hore ka duwan gaar ahaan goobaha bulshada ku badan tahay iyo kuwa haweenka lagu fiidsado sidoo kale garabsiinta laamaha amniga ee xilligan waxay leedahay muhiimad gaara si loo badbaadiyo shacabka iyo argagixisada rabto inay ka harsato haddaba waxaa looga baahan yahay dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho inay is-ilaaliyaan feejignaan dheeriyaan ay muujiyaan si markaasi uusan usoo gaarin waxyeelo oga timaada argagixisada al-shabaab oo haatan qorsheynaya inay ka fuliyaan falo argagixisnimo gudaha magaalada muqdisho caasimadda dalka inta uu socdo dagaalka wejigiisa labaad ee haatan khawaariista ugula gelaya maamul goboleedka galmudugka waxaa laga rabaa sidoo kale inay soo gudbiyaan dhammaan falal dembiyeedyo ama xogaha ay hayaan oo usoo gudbiyaan laamaha amniga sidoo kalena ay si hufan oola shaqeeyaan iyagoo markaasi ilaalinaya caafimaadkooda iyo midka walaalooda intuba waxaana markaasi haatan loo baahan yahay in argagixisada hal meel loogu soo dejiisto si dalka looga xoreeyo maadaama muddooyin fara badan ay dhibaateeyeen sidoo kalena ay kasoo horjeedaan horumarka dowladda soomaaliyeed la gudboon dadka muqdisho inta uu socda wejiga labaad ee dagaalka al-shabaab maxaa la gudboon maxayse tahay talaabada loogu baahan yahay inay qaadaan dadka reer muqdisho xogtan ayaan kula wadaagi doonaa ila soco aynu ku bilownay argagixisada mar walba oo ay la kulmayaan cadaadis dagaal waxay isku dayaan inay iyaguna xanuujiyaan shacabka soomaaliyeed si ay dowladda ugula kulanto cadaadis kale dagaalkana u joogsado shacabka reer muqdisho waa kuwa ugu badan oo ay argagixisada ka harsato mar walba oo ay la kulmaan culayska madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa horaanta asbuuca soo aadan u guuriya deegaanada galmudug hadafkiisa u weynna waa inuu argagixisada soo dhaafiyo galmudugka argagixisada waxay ka dhalisan tahay inuu kusoo wajahan yahay guluf aan qarsoonayn waxay dareemayaan culayska duulaanka kusoo wajahan oo madaxweynihii dalka dhexda ka fadhiyo ila wareedyo ka tirsan laamaha amniga
ee dowladda federaalka ayaa laga soo xigtay xogaha in argagixisada ka fikiraysa dhibaatooyin shacab wajiga hore ee dagaalka. Waxaa la xusay in argagixisada ay fulisay qarxii Zoobe 2 ee dhacay 29kii Oktoobar 2022. Ujeedka qaraxaasi ayaa ahaa inay kooxda ka arsato shacabka Soomaaliyeed ee go'aansaday inay ka xoroobaan gumaadkooda joogtada iyo cabsida. Mar kale waxaa jira dareen ah in kooxda alifayso weerarro shacab oo ay ku dhimayso miisaanka wejiga labaad ee dagaalka. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka waxaa hor yaalla dhowr arrimood. Haddii aan ku horeyno laamaha amniga, midda horta la ayaa hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa Muqdisho, waxaa laga rabaa inay la waajibaaraan shaqadooda la bogaadiyay waayaan, iyagoo ku baraarugsan waxa ka imaan kara kooxaha argagixisada inta lagu jiro wejiga labaad ee dagaalka. Maalmihii la tegey waxaa la sheegay inuu dabaay hanaanka baaris ee ciidamada jooga wadooyinka caasimadda, taas oo haddii aan sidii hore lagu soo celin keeni karta inay argagixisada ka gudubto baraha amniga kadibna ay dhibaataysa shacabka. Haddaba waxaa loo baahan yahay in laamaha amniga, gaar ahaan kuwa wadooyinka baarayaasha, ay sameeyaan howlgallo hufan, sidoo kalena ay la waajibaaraan si markaasi uusan usoo gudbin axad ama markaasi shabaab isku dayay inuu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana markaasi loo baahan yahay in laamaha amniga ay shaqo fiican ka qabtaan inta uu socdo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo haatan la qorsheynaya wejigiisa labaad. Midda labaad ayaa dadka reer Muqdisho. Mar walba uu socdo dagaal, fojignaantu waa dardaara muhiima, argagixisada waa bartilmaameed, waa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, si gaara dadka Muqdisho degan. Shacabka caasimadda ku nool waa hortaalay inta uu socdo wejiga labaad ee dagaalka inay la yimaadaan fojignaan inta hore ka duwan, gaar ahaan goobaha bulshada ku badan tahay iyo kuwa haweenka lagu fiidsado. Sidoo kale, garabsiinta laamaha amniga ee xilligan waxay leedahay muhiimad gaara si loo badbaadiyo shacabka iyo argagixisada rabto inay ka harsato. Haddaba waxaa looga baahan yahay dhammaan shacabka ku dhegan magaalada Muqdisho inay is ilaaliyaan feejignaan dheeriyaan ay muujiyaan, si markaasi uusan usoo gaarin waxyeelo uga timaada argagixisada Al-Shabaab oo haatan qorsheynaya inay ka fuliyaan falo argagixisnimo gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, inta uu socdo dagaalka wejigiisa labaad ee haatan khawaariista ugula gelaya maamul goboleedka Galmudugka. Waxaa laga rabaa sidoo kale inay soo gudbiyaan dhammaan falal dambiyeedyo ama xogaha ay hayaan oo usoo gudbiyaan laamaha amniga, sidoo kalena ay si hufan ula shaqeeyaan iyagoo markaasi ilaalinaya caafimaadkooda iyo midka walaalahooda intuba. Waxaana markaasi haatan loo baahan yahay in argagixisada hal meel loogu soo dejisto si dalka looga xoreeyo, maadaama muddooyin fara badan ay dhibaateeyeen, sidoo kalena ay kasoo horjeedaan horumarka dowladda Soomaaliyeed.